wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland waxa uu soo korbeeray ismaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa kaasi oo meel fiican maraya isla markaana gabagabo ku dhaw waxana wasiirka warbixin dheer siiyay maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa Shucayb Xasan iyo Nasra Ahmed Aadan oo ah agaasimo ku xigeenka waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland waxaana uga warameen dhismaha iyo horumarka dugsigani uu doonayo inuu ku talaabsado saacadda wasiir dugsigan Hargeysa Technical Institute waa dugsi sare oo farsamo gacmeed mudane wasiir dugsigan waxa la aasaasay qaybta secondary 2015-2016 ilaa 2015 ilaa maanta mudane wasiir dugsiga waxa ka baxay runtii 6 difaacadood ba ka baxay oo ay tiradu dhantay 498 arday oo hablayeen ama isku jira mudane wasiir xilliga dugsiga waxa lagu bilaabay 6 xirfad baa lagu bilaabay xirfada leerka xirfada baabuurta xirfada civil engineeringka birta iyo biyagelinta iyo laba xirfad oo kale oo biriga hablaha lagu talagalay oo ahayd ICT iyo maamulka iyo maaraynta xafiisyada sida imika waqtigu inoogu socdo dhismuhu gabagabo ku jira hadii la yiraahdo waxaan rajaynaynaa inuu dhismuhu inoo dhamaado bisha labaad gabagabo inoo noqdo hadii la yiraahdo ilaahay baa maadu sugnaatay inoo suurogeliyay inaan madashan maanta isugu nimaado maanta wasiirkeena wasaaradda waxbarashada axmed ayaa inoogu yimiday iskuulkan farsamada gacanta ee Hargeysa Technical kaasi oo soo indheendheen doona in dhismaha cusub iyo sida ay waxbarashadiisu u socoto guud ahaanba maanta aynu soo wada eegi doono waxaana tafaasiishayna siin doona anagu ku soo dhaweynayna wasiirka hadan nahay waaxdi farsamada gacanta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Dr. Ahmed Aadan Buuxane oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha dugsigan iyo qalabayntiisa iyo horumarkiisaba ay noqon doonaan mid casri ku shaqeeya isla markaana soo saara dad fara badan oo wax ka bedela suuqyada magaalooyinka Hargeysa iyo dalka guud ahaanba waxa ilaahay mahadiya inaan maanta soo booqano dibudhiska iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa runtii de iskuul aad u taariikh dheer oo aqoonyahan aad u badan oo Soomaaliland ay ka soo baxeen ayuu ahaa dibudhiska ay noo sameeyso hay'adda GIZ-na ugu mahadnaqayna waxa ku waanaya taladeeda uu ah markastaba hantida intaa leh qaranba loogu talagalay inaad awoodi kartaan inaad xifdisaan ilaashataan waxaan jecelina aragteen farsamada soo kordhay imika farsamadaas badankeedu waxa weeye waa electronic weeyaan marka waxaad arkaysaa inta badan shaashad baad ka arkaysaa inta badan wixii la qabanayay marka ardaygu markuu ka xifdiyo shaashadan ama uu ku shaqeyn karo shaashadan oo kale ayaa hadhow marka u baahdo baraska ugu dambeeya unba la kaxeynaya waxay yareynaysaa kharashkii xoogga badnaa kolba la soo iibinayay ama carpenterkii ama qalabkii kooranka la jarjarayay ama waxaasoo dhan ayay aada u yareynaysaa taas waxay keenaysaa marka inay hantidu inoo dhowrantay keenaysaa marka kulli baltaan taradeedana waynu wada galaynaa inaynu intaan raadin karna aan raadinno aada baan ugu qalbisamahay shaqadaad qabateen runtii waxaa laydinku amaanna waa istaheshaan dee ashrun baa ilaahay ka siin doonaa ilaahay idinkii khayr laadi ka siiyo dhiirigelin baa idin samaynaya waa idin garab jooga bal ubadka soo baxaya mustaqbalkana sistamkooda shahaadada oo ka tashan doona bal adduunyada meesha wax ugu helayno se u sii watan aqoontooda war raadinna idinka qudhadiinna iyo maamulka iyo macalimiintana wixii baahi aad qabtaan waa ka tashan doona hadii ilaahay cilmi ahaan wixii liidi kordhin karayo waa liidi kordhin insha allahu tacaala.